kulanka oo ay soo qaban qaabisay hay'adda maaraynta masiibooyinka Puntland ee Hadma oo ay ka qayb galayeen xubna ka tirsan golaha wasiirada dawladda baarlamaanka madaxda hay'adaha UN-ka iyo wafdi ka socda dawladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay xarunta hay'adda cilmi baarista u qaabilsan Puntland ee BDRC ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay siyaasadda maaraynta masiibooyinka Puntland oo 28kii bishii Agoosto ee sanadkii la soo dhaafay la horgeeyay xubnaha golaha wasiirada dawladda iyadoo 9kii bishii December ee 2014 ay ansixiyeen xubnaha golaha wakiilada Puntland wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Puntland Cali Ahmed Faatax ayaa ka soo koobay qabashada kulanka kadib sheegay inay aad muhiim u tahay sidii hay'addaasi loogala shaqayn lahaa maaraynta masiibooyinka rabaaniga ah ee xilliyada qaarkood ka dhaca gudaha Puntland. Marka hay'addan waxay diyaar u tahay inay ka hortagto oo u sii diyaar garowdo marka ay dhacdana ay yareyso dhibaatada ay keento ama wax yeelada ay masiibooyinku keenaan. Waana wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo runtii dadku aanay inta badan ahmiyad siin ilaa waxay dhacaan. Marka masiibadu dhacdo, hay'addan oo kaleeto waa wax aad iyo aad bulshadu ugu baahan tahay. Waa wax loo baahan yahay bulshada iyo dawladdu inay iska garabsadaan si ay u meel marto oo inagu Ilaahay ka baryimayno inuu masiibooyinka ku keeno. Laakiin marka ay masiibooyinku dhacaan, waana wax dhaca weeye in ay iyaga uu ah hormoodka ah. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Axmed Ciiro waa guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka Puntland. Waxa uu TV-ga Universal uga waramay qabashada kulanka iyo xubnaha ka qayb galaya. Dadka ka qayb galaya waad arkaysay waxa weeye qayb golaha wasaaradda ka socota, qayb golaha baarlamaanka ka socota, qayb dawladda federaalka ah ka socota, ayaa iyo qayb UN-ka ka socota, qayb NGO-yada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ka socota, guddoomiyaal degmo ama maayaro iyo dad badan oo kale ayaa ka soo qayb galay iyo saxaafadda oo iyaguna meesh ku badnaa. Dhanka guddoomiyaasha degmooyinka ee kulanka soo xaadiray ayaa dhankooda aad u soo dhaweeyay qabashada kulankaasi lagu soo bandhigayay dejinta siyaasadda maaraynta masiibooyinka. Sida uu Universal TV u sheegay guddoomiyaha degmada Qardho Maxamed Saciid Hoogaamo Laroor, runtii waxa weeye anagu aad baan u soo dhaweynaa maadaama dadka ugu nugul dhinac walba marka laga fiiriyo dadka ugu nugul maadaama nahay, waxaan leenahay aad iyo aad baan soo dhaweynaa siyaasadan, waxaan leenahay waa in la meel mariyaa kadib wixii barnaamij ka weyn loo gudbaa. Aad iyo aad baan weli ugu mahadcelinayaa hay'adda Hadma iyo cid ka soo gacan galbaysay arrintan. Waxaan filayaa wax la sugayay muddo bay ahayd, muddaan loo jeeday, Ilaahay mahadi weeye maanta mar hadday soo gabagabowday. Maahan markii ugu horreysay ee shir ay soo qaban qaabiso hay'adda ka hortagga masiibooyinka isla markaana diiradda lagu saarayo ka hortagga dhibaatooyinka inta badan ka dhaca qayb ka tirsan gudaha deegaanada Puntland lagu qabto magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Umar Soomane, Universal TV, Garoowe.